waxaan salaamayaa dhammaan ka soo qaybgalayaasha xafladda qaybaheeda kala duwan ee ugu horeeyaan maamulka iyo howlwadeennada jaamacadda ugu horeeya gudoomiyaha guud ee jaamacadda gudoomiyaha ku-xigeenka xogayaha guud dhiimanka xafiisyada kala duwan gudoomiyaha ururka ardayda cusub ee maantay ee maalintooda ay tahay oo madashaan fadhiya marti sharafta kale oo qiimaha badan oo xafladda nagala soo qayb gashay bahda saxaafadda oo runtii ah tabiyaha iyo gaarsiyaha barnaamijkeena dunida daafeeda kala duwan dhammaan waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh waxaan codsan lahaa waqti yar inaan isdhegaysano si waqtigu inoo ku soo koomo salaan kadib aad baan ugu faraxsannahay maantay in madashaan aynu isugu nimaadno waa maalintiini maantay qof kasta oo ka mida howlwadeennada jaamacadda waxaa jirtay maalin halkaan fadhiyey oo ay maalintiisii ahayd maanta waa maalintiini marka koowaad waa idin soo dhoweynayaa waa idinku soo dhoweynayaa runtii jaamacad runtii aad u qalantaan oo qiimo gaara leh soo dhoweyn iyo is-ixtiraam iyo kala damayn macallimiin tayo leh laabab la diyaariyey marka xigana waan idin hambalyeynayaa inaad waqti badan iyo muddo 12 sano aad wax soo baranayseen maanta heerkan soo gaartaan intaa ka gadaal maantay waa maalintiini koowaad waxaa jiri doonta maalin aqalin jebin doontaan maalinta aqalin jebin doontaanna waa kala duwanaan doontaani qaybtiin waxaa noqonaysaan barayaal qaybtiin mas-uuliyiin dowladeed qaybtiin ganacsato qaybtiin halkii bay taagnaanaysaa qaybtiin aqoon-yahanay noqonaysaa qaybtiin waxa dhici doonta maalinta wax badan inaysan ku jirin marka waqti baa wada haysataan maantay waa la wada siman yahay laakiin waa la kala tegi doonaa soomaalidu waxay ku maamaayaa la kala tego oranna maaha dadaalkaaga maanta kuu bilowda waxaad miyihiisa maali doontaa maalintaad qalin jebiso iyo runtii maalmo kala duwan idin soo mari doona arday kasta wuxuu leeyahay taarget waxaan xasuustaa maalin oo daawanayay nin oday oo maalinta imtixaanka la gelayay oo halkaan jaamacadda u fadhiistay oo wuxuu taargetkiisu ahaa inuu sitigood yimaado maalin dhaweedna waxaan arkaa isla markii isagoo jaamacadda dib isaga diiwaangeliyey qof kastoo halkaan fadhiyo oo naftiisa iyo qofku isagaa iska warhayee qof kastoo halkaan fadhiya naftiisa hal mar ha u sacbiyo qof kastoo halkaan fadhiya naftaada sacabka iyo dhiirigelinta ha kala baqaylin waayo adiga isagu qorshaa lahayd ajandaa lahayd hadaf baa lahayd laakiin qofka yoolkiisu waa inuu cad yahay waxaan rajayn doonaa insha allah haddii ilaahay yidhaahdo madalo badan iyo xaflado badan aan isugu imaan doono jaamacadda si dhowaan u wada shaqaynaayo runtii activitiyada iyo laababka iyo tartanka ay kula jirta jaamacadaha kale waa uga mahad celinayaa howlwadeenno dhalinyaro ah oo diyaarsan ilaa guddoomiye ilaa ku-xigeen ilaa diiwaanahay ilaa dhiiman oo runtii inala duruufo inala dareen ayaa ka howlgala aad baan idinku hambalyeynayaa mar labaad iyo mar saddexaadba